Ururka Hezbollah ee fadhigoodu yahay Koonfurta Lubnaan ayaa sheegay inay soo rideen diyaarad nooc aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ay leedahay. Waa markii ugu horreysay ee ay sheegteen hawlgal noocan oo kale ah intii uu socday dagaalkan. Waxay ka dhacday meel ka sarreysa Qiim oo qiyaastii 5 kiiloomitir u jirta suhadinta Israa'iil. Diyaaradda aan duuliyaha lahayn ayaa la arkay iyadoo ku soo dhacaysa dhulka Israa'iil, sida ay sheegtay Hezbollah. Sida laga soo xigtay ururka oo ay UK iyo Mareykanku ku aqoonsadeen koox argagixiso, waxay 46 dagaalyahan ku dileen dagaalka ay kula jiraan Israa'iil tan iyo weerarkii 7 Oktoobar ee Xamaas iyo 34 dhaawaca. Ururka Hezbollah ayaa sidoo kale sheegay in 84 weerar aaga xuduudood oo ay maalin walba isku dhacaan ciidamada Israa'iil iyo kuwoodu. Israa'iil waxay sheegtay in ugu yaraan 7 ka mid ah askarteeda la dilay ilaa hadda. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121